hay-adda bishcaas farciyeeda magaalada laascaanood ayaa kaalmo daawo ah waxay u fidiyeen dadka ku waxyeeloobay isla markaana ka soo barakacay dagaalkii ka dhacay deegaanka Taleex. Wariyaha Soomaali Channel Cabdikariin Olol ayaa warbixintan magaalada laascaanood ka soo diray. Hay-adda bishcaas ayaa waxay dhawaanahanba ka wadeen nafaqeyn iyo talabixin dhanka caafimaadka ay u fidinayeen dadka barakacay degmada Taleex, dadkaas oo ku sugan deegaano kala duwan oo ku yaala halkaasi dooxooyinka iyo kaamamka. Iyadoo ay gudahanba ka shaqeysa hay-adda bishcaas xarunta gobolka Sool, ayaa waxay gaareen goobaha miyiga ah si ay u fidiyaan daaweyn bilaash ah iyo loogana siiyo dadkaasi xaaladaha la talinta dhanka caafimaadka. Odayada iyo waxgaradka ayaa si weyn ugu mahadceliyay hay-adda bishcaas shir ay la qaateen wadanada caafimaadka ee ka shaqeynaya deegaanadaasi. Gudoomiyaha hay-adda bishcaas ayaa si weyn ugu mahadceliyay hawlkarnimada in degdeg wax looga qabto sidii dadkaasi caafimaad u heli lahaayeen iyo daaweyn. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Saciid Kaahin oo isagu ka socday hay-adda bishcaas ee gobolka Sool, lamid ah kooxda caafimaadka ee deegaankaasi u qaabilsan hay-adda bishcaas. Tim bishcaas oo emergency ah, waxaan tirnay meelo badan oo ka mid tahay Xalin, meelaha hoggaad Cali dadku soo barakacay iyo halkan oo hadda dhameeyeen joogno qowlana waa si maraynaa. Waxaanu kula kulanay dad aad u badan oo xanuunsanaya. Xanuunada ugu faraha badan aan meesha ku aragnay waxaa ka mid ahaa xanuunka qufaca oo kix oo kale ku noqday, iyo shubanka oo aan wax daawaa iyo wax kale aan maaragtay aanay haysan dadkaasi, isla markaasna dhaxan fara badan oo jirta awgeed dadku waxaa ku dhacay lafa xanuun iyo qufac iswata oo ma garanaysay la ildaran yihiin. Dad aad u fara badan baanu soo daweynay. Iminka waxaan ku jirnaa gabagabo dawadii aan ku qaadanay ee tiimku sitay way naga sii dhammaanaysaa. Waxaan doonaa inaan bal mar kale ku noqono gobolkii oo aan riboodna ka dirno xafiiskaygii la xiriirno aan warbixin siino waxyaabaha meesha looga baahan yahay. sida ma garanaysay waxa la yiraahdo NFI oo dadku maryahoodii iyo bustayaashoodii iyo qadifadoodiiba guriga ka dhigtaan, sidaa sawirada ku arkaysaanba. Marka nafaqo darrana waa jirtaa, inkastoo roobdaay, haddana dadku marka qufac ku dhacda jadeeca ka dilcada iyaduna. Oo iminka halkan tiimkayga maraya ma hayno talaalka jadeecada uu ka goonaa gobolka oo dhan oo koljinku uu marhnaa. Marka jadeeca halkan ilaa iyo Xalin dad waaweyn iyo dad yararba jadeeca haysa oo ay la ildaran yihiin. Jadeecadina markaa waxay keenaysaa qufac aan ka soo baxan qofkii iyo nafaqo darro. Hoyla'aanta wax hooyo maba jiraan oo dadku waxay hoos taagan yihiin dhiraha hoostiisa iyo garanwaa. 11 qoys baa fadhiya dhulka maaratay bananadaas aragta bay joogaan. Waxay sitaan dadku waxay u baahan yihiin alaab ay hooyo ka dhigtaan, waayo bustayaashoodii qadifadii iyo goyaashii dircyadii baa dadkii hooy u ah, dhaxna ka celin maayo. Adeer ciyaalka yar jiifa waabaha dawad ka yaabaysa siay qufacayaan xalato waan u hoyeynay magaalada, saakana waa nagan daweynaynaa. Marka waxay u baahan yihiin gurme degdeg ah oo raashinkii waxaas hawaba loo dambaysiin karaya. Waxyaabaha emergency-ga hadda u baahan yihiin waxaa ka mid ah NFI, weel ay wax ku cunaan, hu ay dusha ku hoowadaan, iyo waxay dusha ka dhistaan. Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.